golaha ammaanka ee jamciyada qurmaha ka dhexeysa ee qharamada midoobe ayaa khamiistii shalay eoda u codeeyey in cunaqabateynta hubka ay sii saarnato soomaaliya taasi oo ay si weyn uga soo horjeesatay dowladda soomaaliya iyadoo sheegtay in al-shabaab ay tahay koox argagixiso ah weli si dhaba warca u carqaladeyneysa nabadda iyo xasiloonida gobolka dowladda federaalka soomaaliya ayaa ku dooday in loo baahan yahay in cunaqabateynta laga qaado soomaaliya si ay al-shabaab meesha uga saarto qaraarkani oo sidoo kale walaac ka muujinaya si joogitaanka kooxda daacish ee ku sugan geeska afrika ayaa waxaa ansixiyey koow iyo toban dal oo u codeeyen cunnaqabateynta hubka ay sii saarnaato soomaaliya iyadoo dalalka ruushka shiinaha gaboon iyo gana ay ka maqnaayeen ansixinta qaraarkani dowladda federaalka soomaaliya ayaa taageero ka helaysay midooda afrika si loo qaado cunnaqabateynta hubka ae muddada dheer saaraan soomaaliya safiirka soomaaliya ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ee qaramada midoobe abukar cismaan abuukar baalle ayaa muujiyey sida ayuga xun yihiin kordhinta cunaqabateynta hubka ee saaran soomaaliya waxaana uu ku ammaanay afarta dal ee ka aamusay inaysan taageersaneyn kordhinta cunaqabateynta hubka waxa uu ka digayin cunaqabateynta hubka oo ah tii ugu dheereed ee qaramada midoobe ay caqabad ku noqonayso dib udhiska ciidamada soomaaliya si looga hortago al-shabaaba cunaqabateyntaani gacmaha ayay nagaxiraysaa xilligii ugu adkaayeen dagaalka kula jirno cadowga arxanlaawayaasha ayuu yihi abukar baalle danjira abukar baalle ayaa sidoo kale waxaa uu sheegay in dhibanayaasha argagixisada ee soomaaliya ay la yaaban yihiin sababta qaadista cunaqabateynta hubka soomaaliya ee qatar ugu tahay nabadda iyo ammaanka caalamka iyadoo dalalka kale loo hubeeyo si ay u difaacaan dhulalkooda iyo sidoo kale dadkooda cadaalad darrada iyo laba wajiilanimadani waxay ka har istaagaysaa dowladda soomaaliya inay si sharci a u hesho qalab milite si ay dib ugu dhisato ciidamadeeda qaranka ayuu u sheegay golaha maanki danjire abuukar cusmaan abuukar baalle qaraarkani ayaa lagu sheegay in uu ilaalinayo cunaqabateynta hubka ee la ansixiyey kaasi oo mamnuucaya iibinta ama wareejinta qaybaha muhiimka ee walxaha qarxa ay al-shabaab adeegsato mamnuucadda soo dejinta iyo dhoofinta dhuxuusha iyo in la xayiro safarada iyo hantida dadka khatarta ku ah nabadda xiriirna la leh kooxaha al-shabaab iyo daacish oo ay ku jiraan maalgelinta ama fududeenta howlaheeda kala duwan ay ka leedahay dalalka caalamka iyo sidoo kale soomaaliya